قدوميها وزارة وحبرشة دي السينس كو قبل كاودل بروفيسر تشيك عثمان عيه ايو وحو ما تترتنا قوني دفري قار كمي دا دوكسية دا دولة دا ايكو يالقودة همقالة دا بورما ترتن كاني او ايكا قيب قادن ينسي دا دوكسي او كمي دا دوكسية دا دولة دا ايكو يالقودة همقالة دا بورما ايو وحا سوا قبان قابسي وزارة وحبرشة دي السينس كو قبل كاودل ترتن كاني او لوغو تلقلي كورو قادستا تياد وحبرشو ايس دحقل كا أرديدا وحكا بارتا دوكسيادا الدولة دا ايكو يال قداها مقالة دا بورما وحا نهولك وزارة دا وحبرشادا انكب بلاوني مدينة قدومي ترتان كي سند لاها وحباين دوكسيادا فسالة دا سيداداد دوكسيادا دوليا مقالة دا بورما قداها الكا وحا نصو بضانا حب بضانا صو ارورني وحا نصو سمعيني اسكولا دا يانكو سوريقني سيانو ساهو غانو نحركم معلمين تأيوا ومامليشة هلك أي وحبرشادو مرايسو سوى ناقصين أي إسلاشقين وناقصين أي ين لقبتين مامليشة ونوفذ أي هوشاس إياه كديمنا واحد نصميني سيدادي إسكول أي إنه خميستن خميس تادي مامليشة أنا قر تورني سيسكو أدكو أرنقضة سفيرة لبدي إسكول أيقوه الرئي وأنا كلا صميني لبا أيا لبا بيا لبا سيا لبا دية labadii ugu horeysay ee eed ahaa waxay noqdeen nasiibkooda noqday ee labadan dugsi ee maanta ku hor fadhiya gudoomiye ee aad dugsiga Muuse Xuseen Hodon iyo dugsiga Galbeedi wad ku maadsantiin sida aad uga soo qayb gasheen tartankan gaar ahaan ardayda waxaan ni sheegayaa sida ciyaaro kala weyn tartanku bar madaw iyo bar cad mid kalena waa aqoon weeyaan aqoontana waxa u sala inaan wax soo akhrino taabaanad ku gaadhaysa guul iyo horumar iyo mustaqbal wanaagsan aad bay sharaf noogu tahay isuuladii magaalada maamulayaashka ahayn oo tartamaya ilaahay maadi tartanku waxa weeyaan kow waa muhiimadiisa waxa weeyaan kalabadin iyo maahin wax kale laysays barasho dhexdeeda ardayda dugsiyada iyo in la ogaado sida ay ardaydu wax u bartaan wasaaraduna hayno ku urgasho run ahaantii labadeed iskuul boon labadaba waan hambalyeynaya waana ciyaar muxuu ahaa tartanku wuxuu qolana way badin qolana waa laga badin doonaa aniga oo ku hadlaya afka muxuu ahaa dugsigeyga aad iyo aad baan ugu kalsoonahay muxuu ahaa haddii nalaga badiyo inaan israayn bixinno maxay hambalyo siino walaal kale iyagana kuwa kalena waxaan ka rajaynaynaa saasoo kale aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada halkan maanta ku tartantay ee sida quruxda badan lana u tartantay ee waxay ahayd su'aalihii la weydiiyeyna halkaasaan fadhiyo waan dhegaysanay sida fiican hab kale uga wada jawaabay intooda badan marka aad buu fiican tahay waa dhiirigelin ardayda sida wax aqoontoodu tahay ayaa la hubsanaya halkaa laga fahmi karaya ardayda dhiirigelin baa u noqonaysaayo waxa weeyaan inay wax akhristaan oo manhajkii ay muraajiciyaan akhristaan ayaalka ku jirta aad baa u fiican tahay waxbarashadiina waa dardargelisay wasaaradda waxbarashada aad baan ugu amaanayaa dardargelinta waxbarashada ay dardargelisay marka iyaga iyo kuwaasi ka dariga inaad u sameysaan aad baa u fiican tahay intaasii kadibna waxaa xaggaasi lagaga dhawaaqay labadii dugsi ee ugu horeeyay ee maanta ku tartamay tartan aqooneedkan maanta la daafuray waxaan halkan soo bandhigayaa tartankii lagu tartamay todobada maaday ee labada dugsi ay ku tartamayeen maadooyinka intooda badan barbardhac ayaa ahayd arintu maadooyinka la isku barbardhacay waxa koob ka ahaa maado walba horta laba dhibcood baa lagu bixinayay macnaha su'aal walba afarta su'aalood afar dhibcood baa ahayd marka laba iyo laba marka waxa weeye sayniska iyo cilmiga bulshada iyo carabiga iyo xisaabta labada dugsi way isku barbardhaceen oo sayniska iyo cilmi bulshada carabiga min afartii dhibcood ay wada keeneen xisaabtana qolo walba labay ka keentay sidoo kale markaad xagga soomaaliga eegto halka uu Galbeedi uu waxba ka helin baa Muuse Xuseen laba dhibcood ka helay ingiriiska halka uu Galbeedi saddex dhibcood ka helay buu ka helay Muuse Xuseen hal dhibic ka helay halkaana isceesha marka la isku celceliyo saddex iyo saddex bay kala qaadanayeen waxa kaliya lagu kala badiyay tarbiyada oo ay laba dhibcood dugsiga Muuse Xuseen kaga horeeyeen dugsiga Galbeedi
ugu dambeyn rekordku wuxuu ku dhamaaday 19 dibcood oo galbeediya iyo 22 dibcood oo Muuse Xuseen oo doona. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeeke Cismaan Ciye ayaa u mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay bilowga tartan aqooneedkani, isagoona fariimo kala duwan u diray ardaydii tartamaysay ayaa waxa uu sheegay 2020ka ujeedadeenu waxay ka weyn inaynu furano sida halkaa ku cadba aqoon isweydaarsigii dugsiyada dhexdeeda 8da iskuul aanu sheegay oo ujeedada guud ahayd qorshaha guud ee u yaalay waaxda marka arrimaha ardayda in sanadkiiba hal mar aynu qabano tartan aqoon isweydaarsi aqoon isweydaarsiguna xaween sida kelmadaba ku cad inaynu wadaagno aqoonta ku jirta ardayda gudahooga ujeedadu ma aha dugsi hebel baa badiyay dugsigaas waxbu garan waayay laakiin waxa weyn su'aalaha layni weydiinayo inta u badan macallimiintiina uma ahayd inay kormeerku layni weydiiyaan wixii layni dhigay mustawaad ka taagantiin idinkuna waxaad garan weydaan ayaa weliba muhiim ah oo ah dee waad ku soo dadaalaysaan su'aashaad garan weydaad ka faa'iideyn doontaa ood hadhow toole dadaal badan gelinaysaan waxaa tii ardayda markay imtixaanka shahaadiga sanadkan 2020 u fariisaneysa gaar ahaan ardayda dugsiyada dawladda waxaanu rabnaa inaad la tartantaan dhammaan iskuulada gobolka iskuulada gobolada kale iyo dhammaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya inaynu dadaal fara badan gelinay dhammaanteen bay muhiim u tahay marka waxaan leeyahay inaad marka koobaad waxan kala faa'iideystaan baan ugu talagalay laakiin iskuul baa haraya iskuul baa laga badiyay iskuul baa koobkii qaaday ma ee wax kala faa'iideys weeyaan iyo dadaal badan iyo akhris fara badan inaad samaysaan baan iga rabnaa maanta dhibcaad keentaan waa inaad eegtaano maxay naga qaldamay waynaynu ku noqonaa oynu dadaalnaa intaasaa horta ugu muhiimsan ee inaad saddex gashaanood barataan ardayga iskuulka kala jooga ee lodkaaga ah ee imtixaanka kula fadhiisanaya eed isku gobolka tiin eed isku waxaa degmada tiin inaad isku barataan hadhowna dee lodka hal mar wada baxayaa tiin si guudna magaci dugsiyada dawladda sidaana aduuda dadaashaan si gaaran nin walba iskuulkiisa magaciisa markaa kor ugu qaado marka intaasaa insha Allah ujeedada horta aqoonteena inu dhiseyna ka wasaaradaan waxa ujeedada koobaad ay tahay in tayada waxbarashada kor loo qaado in waxbarashada la fidiyo iyo in maamulkayga la wanaajiyo maamulka waxaa kamid ah in macalinka la dabagalo kormeerku soo eego ardayga wixii loogu talagalay ma dhigaya wada shaqaynta la fiicneeyo tayadana waxaa kamid ah saamka aqoonta iyo wixii aad dhigateenad ku tartamaysaan oo la dhiirigeliyo fidintuna waa in arday kasto Soomaaliyeenihi gaar ahaan gobolka Awdal waa in waxbarasho helo ayaa ku waajiba wasaaradda marka insha Allah waxaan anadalka soo koobaya dhammaantii waan hambalyeynaya waxaa muhiima inaad ka soo qayb gashaano ardaydiina soo soo diyaar galowdaan inaad tartanka ardayda dhiirigelinta dhiirranaanta ah aad ka soo qayb gasheen baan igu hambalyeynaya dhammaan iskuuladuna waa iskuuladeenii ardayduna ardaydeedu madooda tiin laakiin waa maxay halka maanta waxaa layni weydiiyay waxay muhimadeen iniga galay inaad galabta ku noqotaan baan iniga rabnaa waxa kaloo aad uga mahadcelinayaa tiimka isku xil saaray ee